saxafiinta Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa cambaareyn xoogan dusha uga tuuray kooxihii ka dambeeyay dilka wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo muddo shan maalmood ah dhaawaciisu yilay. Falka lagu weeraray saxafiga Nicole Gali jiray TV-ga Universal laanta Muqdisho ayaa waxa ay wariyaasha Koonfur Afrika ku tilmaamay mid xadgudub ku ah baaxadda saxaafadda, isla markaana ay aad u xun dhacdada xanuunka badan ee lagu weeraray wariyahaasi. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaanba ehelada, qaraabada, iyo asxaabta, iyo weliba baaxda shaqo wadaagta ee uu ka tegay wariye Maxamed Maxamuud Timcade. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Intaa markaan ugu gudbo, dabcan wariyaasha Soomaalida uma joojin doonaan shaqooyinkoodii hal ama laba ama saddex wariye la dilay, balse waxaa dhib adduun iyo aakhira qaba dadka bartilmaameysanaya, dadka waxgalku ah bulshada ee raba in ay aamusiyaan. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan in ay laayaan dadka aan waxba ka galabsanin, ayna banaystaan dhiiggooda. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkani tacsi tiraayaan leh aan ugu dirayaa ehelada, asxaabta, iyo baaxda saxaafadda uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Timcade oo ahaa nin in muddo ka soo shaqeynayay saxaafadda Soomaaliya. Halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, iyo asxaabtii ay wada shaqada ahaayeen uu ka geeriyooday wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo maalmo ka hor ay koox dhagar qabyaal ah dhaawac halis ugu geysteen magaalada Muqdisho uu geeriyooday. Waxaan leenahay saxaafadda ma aamusin kartiin kooxaha dhagar qabyaasha ee dililka saxafiyiinta ku hayo howlaha saxaafadda. Shaqadoodana waa ay sii wadanayaan. Waxaan idinku waaninaa in dilka aad ku haysaan wariyaasha aad ka joojisaan dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa in ay gacanta ku soo dhigto kooxaha dhagar qabayaasha ee caadaystay dilalka ay ku hayaan dadka waxgalku ah bulshada sida saxafiyiinta Soomaalida ee ku howlgala. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha kartida badan ee sida geesinimada leh wararka iyo warbixinada ugu soo tabin jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaanna caasimadda Muqdisho. Waxuuna ka mid noqday wariyaal dhowr ah oo sababsaday gacanta kooxaha arxanlaawayaal ah oo diidan soo bandhigista xaqiiqooyinka iyo horumarada uu ku tallaabsanayo dalka Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.